iyadoo ay si xawli ah ku socdaan dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha dawladda Puntland waxa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar laga dhagax dhigay wadadii 12aad oo laami ah taas oo magaaladaasi laga hirgelinayo Yahya Nuur Muumin ayaa Qardho warkaasi inooga soo diray wadadan oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen maamulka degmada Qardho iyo masuuliyiin ka tirsan shirkadda dhismaha wadooyinka ee Chuba oo ah shirkadda ku guuleysatay dhismaha wadadan oo noqonaysa 12aad oo laami ah hirgelinteedana ay iska kaashadeen dawladda Puntland dawladda hoose ee degmada Qardho iyo hay'adaha ku midoobay mashruuca JBLG oo ah mid lagu hormariyo degmooyinka Puntland ayaa dhisideeda laga bilaabay xaafada Kaambo hoose ee degmada Qardho dheerka wadadan ayaa noqon doona 1 km Abdi Saciid Ismaan dheera duqa degmada Qardho ayaa si weyn ugu mahadceliyay dawladda Puntland iyo hay'adaha qaybta ka ah mashruucan JBLG oo sida uu sheegay door wanaagsan ka ciyaaray horumarka magaalada Qardho. Seen la socono wadadan waxay ka mid tahay wadooyinka laga hirgelinayo magaalada Qardho oo ay hirgelinayso dawladda hoose ee degmada Qardho. Fankana ay leedahay ama ka yimi JBLG hay'adaha JBLG la soo yiraahdo dawladda dhexe iyo dawladda hoose. oo intaba ay sugeeyaan contribution-kooda si loogu horumariyo magaalooyinka toddobada ah ee uu ka shaqeeyo JBLG. Wadada tan Qardho waxay ahayd laba wado iyo isma iskuul iyo hoolka weyn ee dawladda hoose. Intii hore horaa loo dhagax dhigay, maantana waxaan dhagax dhigaynaa wadadii ugu dambeysay oo wadada tan bariga ee magaalada Qardho oo ah 1 km ayaan maanta dhagax dhignay. insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid wax weyn waxtar u ah dadweynaha markii meel wado laga furaayo waxay wadataa tanasalaad fara badan wadadu waxa socodkii baabuurta ayay sahlaysaa waxa ka faa'iideysanaya dadweynaha hareeraha ka degan oo waxay ka shabeysanayaa meelo baa mushtara waxaan rabnaa iyada ruuxadeeda inaan dhiraynta ku bilowno wadada tan ruuxadeeda oo idana aan dhirayno haddii ay la yiraahdo qaar ka mid ah dadka xaafadaasi degan ayaa soo dhaweeyay madashana ka sheegay inay ku faraxsan yihiin hirgelinta wadadan dadka halkan magaalada Qardho ku nool ama xaafadan khaasatan ku nool waxaan kula dardaarmayaa oo aan u sheegayaa inaysan ka hor imaan waxa loo sameynaya iyaga mustaqbalkooda ubadkooda iyo guryaha quruxda badan oo ay dhistaan intaba wado anfacaysa weeye inay qayb ka qaataan oo qayb ka noqdaan sidii loo fulin lahaa wadada tan maamulka iyo shirkadda intabana ay gacan ku siiyaan hadday taasi dhici weydo waxay khasaaro iyo dhibaato ku tahay dadka guryahan quruxda badan halkan ka dhistay dadka Puntland oo dhanna waxaan leeyahay fahma horumarka dalkiina garta waxa danta idinku jirto gabagabadii goobta waxaa ka hadlay maxamed xasan barwaaqo oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha wadooyinka ee juba asagoona madasha ka sheegay inay xil weyn iska saari doonaan dhismaha wadadan waqtiga loogu talagalayna ay ku dhammayn doonaan oo nasiibku noo siiyay inaan helno qandaraaskeeda iyo fulinteeda waxaan kaloo ilaahay ugu xamdinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan aynu ku soo dhameyno hawshan oo ay noqoto aynu ka qayb qaadano bilicda iyo quruxda degmadan maadaama uu kambanigu yahay kambani ka shaqayn jiray gobollada Puntland oo dhan maantana diyaar u ah inuu qabto wixii soo siyaada oo ku yimaada gobollada Puntland oo dhan waxa kambanigan uu shaqo ka qabtay gobolkan hadda aynu joogno gaar ahaan degmadiisa 7 shaqo tan hadda aanu bilaabayna waa 8aad waxa bilicda magaalada aynu kambanigu ku talagalay inuu ka qayb qaato quruxda iyo bilicda magaalada iyadoo ay caawinayaan madaxda gobolka iyo degmadu iyadoo ay shaqada si fiican u filinayaan shaqaalaha loo idmaday inay shaqadan ay qabtaan haddaba waxaan u sheegaynaa dadweynaha degmada iyo gobolkaba inay nala shaqeeyaan na soo dhaweeyaan magaalada Qardho ayaa ka mid ah magaalooyinka nasiibka u yeeshay si weyn uga faa'iideystay mashruuca JBLG Yahya Nuur Muumin telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Qardho